بسم الله الرحمن الرحيم وعلى سلام دمانتين ومد صمالي مركز توجو بطان وحان شوغا قولكي يرا كويا اللي محاكو رادا ماشي اكد دقنا مقالة عن اللي يراد دلك يوغان دا قارهان مع عاصمة دكمبالا ايان شوغا قولكانا دقنا يركا مانتو حان ادينو كربا ادينو غدي ارتو وحان اغادي انا ندد في عن كدلان اديال وحان اغادي انا ندد حن oo Soomaaliyeed oo aan ku faani jiray inay maanta wax ay qiimaha ay leeyeen baa soo ogaaday maxay yar awl nin buul ku jiraan ahaayo oo magaalada magaalada iska joogay waliba oday ka ahaayo cid haddii marti dhibaato ay geysan ma jirto cidna haddii marti u ahaayo laakiin qofku waxa weeye markaas socodsocod baa ogaatay anigu hadda xaaladda waxay maraysaa ilaahu waxa ay soo sheegtay ayaanti waxaad u qarsan weyd wixii doona waxa dhacday aniguna waxa iga ahayd inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin u sameeyo marti gaarsiiyo maxaa daam aniga allay qalday la dhibaateeyey oo dhib ligeystay inkastoo aniga qofka dhibka iga geystay aan cafiyay laakiin tusaale waxaan uga dhigayaa xanuunka iyo hayo maanta ayaa keenaya inaan maarata taa aan ka hadlo xanuunka wuxuu yahay iskool baa dabcan aan galo shalay waan ka hadlay iskoolkii waxaa la yidhi ninki noocaas uma tidaa caruurta naga kala carreyse gurigaagaas kugu dhigaynaa sidaas afkooda iga dhexe qur'aanka guri ma rabee caruurta fuulina maye halkaan aan ku dhiganayaa waxa sameysaa nimay aan qur'aan aan meesha iskool ka dhigto waxa rabaa luqad ina siyaasado waxa la igu jawaabay maya taas annaga ku sameynayna lacag dheeri ka qaadi mayno adigu waxa weeye qancin badan oo xaggooda ka yimid laakiin annagu iskoolka yoona suxira ma rabo lacagtii ciyaar sidii markii awal markii hore markaan lacagta bixiyay kadib ay ogaadeen arrintan marka lacagtii baan soo qaatay waan soo tagay arinta baa shala ka hadlayay nin dhalinyara oo aniga aan walaalanahay ayaa markaa wuxuu yiri niyow arrin kala jirta oo gabadha cuntada ay kugula dhici weyday ha saacadadeed dhibka uu ka muuqdaa meeshu ka muuqdaa meherad baan fuulay meheradaasi waxa weeye gabadhaasi cunay macnaha nagu qori jirtay maxaa yeele soomaalidu waa taqaanaa qof jeeb wax ku wadan karaa ma jiro awood ma ku badiyay inaan jeeb maanta lacag ku qaata aan ku haystana malihi waxaa dhacday gabadhii in dad badan ay weelashu gacanta kusoo qaataan oo yiraahdaan maaratay walaal noogu ridkan macnaha gabadh wax badan bay dareentay iyo dad badan ka tegay oo meesheeda baneeyey haddii adigu dadka isii baartan waxaa leeyahay ninkaas kuraasta uu ku fariistay iyo meesha wax ku cunayga annagu imaan mayno waxaa dhacday dhowr maalmood oo horena waan dareensanaa waxaas anigu marka waan dareensanaa in arrintaasi xoogaa gabadhaas xaggeeda jirta sheekadii horaan ku sii xiraynaa insha allah gabadhaas marka waxa weeye in meesha cuntada ka cuniyay in rag dad badan weliba ehelka ah oo deegaanadaas kasoo jooda puntland anwaniga ka imid bay u badnaayeen dadkaas inay ku kala tageen oo meheradii la cilaynayo gabadhii la dhibaataynayo way muuqata lahayn gabadhii way wax shootay wayna dareemaysaa xanuunkan waxa lagu kala qaaday wax lagu kala qaaday way taqaanayad aliyad baan ugu mahadcelinayaa marka bacda halkaa taalla baa laygu keenay xal cashada saakana quraacma doonan aad iyo aad baan uga niyadsabay ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto waxa keenayana jaahilnimada intaa la eg waxaa islaha waa lagu soo dhaweynayaa dad badan baad helaysaa ehel badan baa maaratid ka heli doontaa insha allah oo ah haddii ehel waxa ay ahaa ummadda soomaaliyeed oo dhan ma aha aniga ilaahay reer hebel iyo reer hebel maahi soomaali baan u dhexeeyaa arrimahaas isbiirsaday oo ay ka mid tahay iskoolkii oo aniga lay diiday oo la yidhay gurigaaga aan kuuga dhigno kii kale arrintii kale oo ii sheeg ah maxaan ku rahdaa iskoolkii macnaha meesha cuntada oo gabadha si dhibkaa loo geystay oo laga kala cararay kow qolkan $100 to $110 meelaha isku dhowyay qolka hadda aan deganah iskama bixin karo awoodi ma hayo awood umalihi inaan iska bixiyo qof ilama degayo anigana dhowr bilood marar gabar aan dhalay aan waday meeshaa nin marta waxyaaba yar kaararkiina waxa lay dibbaa loo dhigay ilaa 11 wixii ka dambeeya aad helaysaan marka aniga waxa iga sii qaraacsan oo ka qaraacmaya maanta maxaa u fakaraya maaha aniga timid ay igu dhacayso maaha xanuunka aniga haya maaha soomaali dadka ka dhashay oo heerkaas oo xanuunka la nool xanuunka anaga maana iibsan maana samaysan nebi ayuub 18 sano xanuunsana
كو مالنتي إلى هي سيدة أو قالوا أمروني مارتي إلى هي برواقة سيني لما باو حكوا بهن نكاد دم بودتك جرين بوكلا بكون بهن نبي أيوب مركز أمروني كذب إلى هي مارتي لوك تلوك بفلي إيريو مارتي